ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa si rasmi ah xilki u wareegay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaanu xilkaasi kala wareegay agaasimihii hore. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, xubnaha kala duwan oo lagu soo marti qaaday shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaa xilkiisi rasmi ah ku kala wareejiyay labada agaasime ee wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareyxaan. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareyxaan. Waxaan u sagootiyay agaasimihii guud ee hore, halka uu soo dhaweeyay agaasimaha cusub. Waxaan leeyahay agaasimo guud soo dhawow. Hore adii sheegay oo wasaaradda hawlaha guud qaybta wadooyinka ayaynu ka wada tirsanayn 2016. Waxaana weliba farxad ayaa markaa shaqada kusoo biirtay inaan anigu wasiirkii hawsha maamulayay ahaa. Hore waynu soo wada shaqaynay soo dhawow. Agaasimaha guud ee iminka hawsha wareejiyey isagana muddadii sanadka ayuu soo shaqaynayay, qaranka u soo shaqeeyey, iyo wixii uu wasaaradda ka qabtay iyo dadaalkii isagana waxaanu leenahay waa shaqo aadtay waajib ahayd. Wasiir ku-xigeenada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay. Waxaan halkan u ducaynayaa agaasimaha cusub ee xilka weyn ee ummaddan deggan dhulka oomanaha ah loo xil saaray. Waxaana sii sagootiyayaa ducana aan ku sii dirayaa agaasimihii hore oo shaqo fiican ka qabtay wasaaradda. Ilaahayba bliis xagga ka soo tuuro markuu qalinkaas joogsado baa lagaa joojinaya. Hadday dadkao dhan isku kaa raacaan kuma eri karaan ilaa ay qadarka ilaahay ku yimaado mooyaan. Marka wax weyaan xilku waa iska meerto. Marka anu xitaa kuma jiro qolooyinka ka dhaxaya hadii la eriyo macal. Thankyou baan odhanaya madaxweyne hadduu imika xilku laga qaado bliiskii uu ka dhamaado. Caroona maayo odhan maayo xilkii baa laga qaaday oo meelaha maaragtay xusba cadho u geli maayo. Laakiin waxaa hadduu ilaahay sidaa ay dhacdo qalinka uu igu dhaco anigu waxaan iska sii joogi lahaa xisbigayga, madaxweynahana waa la sii shaqayn lahaa. Ilaa marba abaa lii galo xilbigii siiyey. Qofka agaasimihii shaqada uu hayaa waa shaqada technicala, waana shaqada laga rabo inay dhammaanteen uu noqoto mid hoos baa dhigtay oo shaqalaha ka bilaabaysa. Saaxiibkii dee runtiisa uu sheegay dee wuxuu ahaa xisbiga uu darayo aasaasiyaashii hore isku lahayd labadoodaba. Runtii siyaasiga u hayso xafliga dee booskan agaasimaha guud isagu waa kaa si fiican u sheegay waxay ahayd halka wadeeqada uu sii marayay xagga sare. Marka waxaan rajeynayaa in waqti xisbiga kulmiye imika qayb uu ka noqdo oo kala shaqeeyo